بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين ما بعد أحبتي في الله مركة كوباد إلهي بمهد أصبناتي رب سبحانه وتعالى ilaahaygii nagu kulmiyay markiskan qiimaha badan ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inta aan joogna inuu ilaahay nagu dambi dhaafo walaalayaal waxaan rabnaa duu ilaahay yiraahdo saacado yar daqiiqado yar biidnillaahi albaari inaan xoogaa ilaahay aan isxasuusino waxna aan isku sheegno ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ikhlaas uu maartay nagu irsaaqo fi lqowli waalcamal waxaad ogtihiin walaalayaal adduunkan mawduucana wuxuu ku saabsan yahay adduunyada khatarta ay leedahay iyo in laga digtoonaado waxaad ogtihiin adduunka ilaahay markuu ka hadlay waa xaqiray rabbi subxaanahu watacaala wax macnana oo ma yeelin bal waxaa lagu cabiray briij lagu gudbo oo kale hadday macno lahaan lahaydna ambiyadii ilaahay yaraa maartay saxaabadii iyo salafkii baa daar ka samaysan lahaa qof walowna waxaad ogaataa wixii dhaqanku ahaa adduunyadan korkeeda maalmaha aad joogto unba aakharana dhaqankuu noqon adduunka maalmaha aad joogto hadday shaqadaada iyo mihnadaada ay noqoto inaad ilaahay ka cabsato rabbi subxaanahu watacaala ooda ku dhaqmayso walaa tansa nasiibaka min addunya nasiibka aad ku leedahayna adduunyada ha ka hilmaamin hana ka dhiganin meel istiqraar lagu sugnaado marka waa daarul camal weyn waa meel shaqo weyn aakhirada la sheegayo baa loo beertaa qof walowna waxaad ogaataa aakhira in lagula xisaabtami oo waxaa samaysay aad aakhare adiga aad mas-uul ka tahay marka waxaa nasiib darro ah ilaahay inuu waqti ku siiyo waqti aad wax ku xasuusato waqti aad camal ku shaqaysato intuu ilaahay ku siiyo islaam kaa dhigo diin lagu siiyo kitaab lagu soo dejiyo nabi lagu soo diro intaa ka bacdi aad geeriyooto marka aad la kulanta marka wax aadan filaynin ay noqoto marka shallaytada yaa rabbi yaa gadaal iyo celiyo waa nasiib darro adigoo ilaahay caqli ku siiyey diin ku siiyey kitaab lagu siiyey nabi lagu soo diray waqtina lagu siiyey inta intay ku anfici weysay aakhira markaad dhimato haddana inaad tiraahdo yaa gadaal ii celiyaa yacnii waa nasiib darro qofka inuu yidhaahdo yaa gadaal ii celiyaa haddaan wanaag soo samayni wax fiican maaha adduunyada walaalayaal ilaahay markuu ka hadlay rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay wamaa haadihi alxayaatu dunyaa ilaa lahwun wa lacibun adduunyada ilaahay wuxuu yidhi waa un ciyaar ilma ciyaareen camal iyo odayaal meel jar ku ciyaareen oo haddana kala tageen daarta aakhara ahaatay xayaatada dhabta ah nolosha dhabta ah een laga dhimanaynin waa daarta aakhira law kaanuu yaclamuun hadday dadka ogaan lahaayeen buu rabbi subxaanahu watacaala marka walaalayaal hadduu ilaahay leeyahay adduunyada mayn ahaanin ilaa lahwun wa lacibun adduunkan dhan een annaga maanta isku dhadhajinayno ilaahay wuxuu ku tilmaamay meel lahwi iyo lacib ilma ciyaareen iyo odayaal meel ku sheekaysteen ka bacdina dhammaatay oo la kala tegay adigana waxaad ka dhigatay meel aaman laga tegayninba meel aan zuulaynin meel aan dhammaanaynin daarta aakhara ahaatay nolosha dhabtaabu rabbi subxaanahu watacaala law kaanuu yaclamuun hadday ogaan lahaayeen bal ilaahay wuxuu ku tilmaamay adduunyadii biyo samada laga soo dejiyey oo haddana caws iyo doog dhaliyey nabaadkii uu madaxa isla galay oo dadkii iyo xoolihii ay wax ka cuneen markay quruxdeedii iyo wanaaggeedii qaadatay ehelkoodi waxay maleeyeen annahum qaadiruuna calayha inay awoodaanoo waxanba aan suulayn tashbiih adaa wax lagu tilmaaminaya adduunyadan aad joogto markaasaa ilaahay wuxuu yidhi ciqaabkii baa u imaaday ka amabaynan ahayn siday shalay ahayd maxaa lagu tilmaamaya adduunyada waa waxaasoo kale aaran baad gashay roob baad heshay barwaaqaa ilaahay ku siiyey ka bacdina waa zuulay
abaar baa ka dambaysay, adduunyada dhanba waa intaasoo kale. wax marka qof uu isku dhadhajiya ma ah. maalmahan marka adduunka aad joogto, habeenka iyo maalinka ku marayo maxaa faa'iido kugu jira? oo fiirso, in badanoo annaga naga mid ah waaga u baryaa, gabalkaa u dhacaa, wax jadwal ah iyo wax isdiyaarina uu leeyahay ma lah, bal habeenkii iyo maalinkii isbeddelkooda waxaa loogu talagalay inay noqoto cibra. alladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura, buu rabbi subxaana wa tacaala. alladii jacala alleyla wannahaara khilfa, waa allaha yeelay habeenkii iyo maalinkii isbeddelkooda inay u noqoto dadka caqliga leh, inay u noqoto khibra dadka caqliga leh ee fikirayaan. liman araada an yadakara, qofkii raba inuu waantoobo, aw araada shukuura. marka adduunka lagu sheegi waa maalmahan aad joogto habeenkii iyo maalinkii isbeddelkoodii wey. marka maalmahaas habeenka gelitaankiisa iyo subaxa soo gelitaankiisa waa inay kuu kordhiso dikrigii ilaahay iyo shukrinta ilaahay. ashukru annicamu laa taduumu ilaa bishukrin, wax alla waxaad nicmo haysatana kuma daa'imaysa ilaa bishukrin, shukrin unbay ku daa'imtaa. ilaahay muxuu leeyay, lain shakartum la aziidannakum, haddaad shukridaan nicmada aad hayso waan kuu kordhin, awlaaddu ilaahay kuu kordhin, caafimaadkaa laguu kordhin, cilmi haddaad baranaysayba ilaahay kuu kordhin. annicmatu laa taduumu ilaa bishukrin. marka walaalayaal, dadkii hore adduunyadan meel istiqraac oo lagu sugan kamay dhigan jirin. waxaa la sheegaa qowl ama beyt loo tiiri alimaamu shaafici baa wuxuu yidhi baa lihin, ina lilaahi cibaadan futina dallaquu dunyaa wakhaafuu fitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annahaa laysa lixayin wadana jacaluuha lujatan watakhaduu saalixa alacmaali sufuna. ina lilaahi cibaadan futina, ilaahay wuxuu leeyahay addoommo caqli leh, addoommo caqli leh oo dhugle oo wax dabanayaan. dallaquu dunyaa wakhaafuu fitana, adduunyadii waxay ka dhigeen wax la furay oo la kala tegay oo kale, fitanna way ka cabsadeen aakhira. fitan ka xun male qabriga markaad tagto oo lagu yidhahda ma rabbuka haa laa adri inaad tira, markii ma diinuka inaad tira haa laa adri, man nabiyuka haa laa adri, fitan ka xun ma jirtaa? la ma jirto. fitan ka xun ma jirto aakhira markii la imaado, aakhira markii la imaado qaabkee aakhira lagu imaan? aakhira waxaa la sheegay markii la dhinto qabriga waxaad kula kulmaysa ilaahay ba og, ima ila aljanna wa ima ila annaar, in meeshaa lagaaga nicmeeyo qabriga waa imaa in lagugu cadaabo. waxaa la yidhi markay dhammaato waxaan oo aakhira la isku diyaariyo, malag baa lasoo diray inuu dhawaaqo, ayatuha alcidaamu albaaliya, ayatuha alcidaamu nakhira, ayatuha alajzaamu baaliya, qumuu ilaa rabbikum. fiiri meeshaas waxaa ka jiro lafihii dhammaadeen ee burbureen, hilibkii dhulka ku darmay, soo bax xagga rabbigii. yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. mandarka lagu imaanaya fiiri, malagii baa la raaci baa, yowmaidin yatabicuuna daaci, malagii u dhawaaqay raacayaan, laa ciwaja lahu, cid leexan kartana mala. wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa, maalintaana waa maalinta la qushuucsan yahay, cid walba ay qushuucsan tahay, yacni wax shanqar iyo buuqna ma jiro ilaa in la socdo ma ogi. haddii sidaa lagu soo baxay marka ood sidaa laguu soo bixiyey, haddana ilaahay markii lagu hor keeno in lagu yidhaahdo wax kuu yaalla malaha soo dhib kala ma, ma fitan ka xun baa jirtaa? wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma, bu rabbi subxaana wa tacaala. maalintaa cid walba ilaahay ba u hoganaysaa, waxaa hogay ciddii maalintaa dulmi wadato. fitan ka xun mala maalinta inaad dulmi la imaato, fitan ka xun mala. khaafuu fitana nadaruu fiiha, adduunyadii bay fiiriyeen, fiiri waa dadkii wanaagsana. falamaa calimuu annahaa, inay ahayn dadka nool meel ay degaan, jacaluuha lujatan, waxay ka dhigeen hir oo kale, hir waad aragtay bad hirkeed oo kale bay adduunyadii ka dhigeen. watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, yacnii badda maxaa webiga maxaa lagu gudbaa? doon baa lagu gudbaa. doontii maxay ku cabbireen? camalka wanaagsan. adduunyadii maxay ka dhigeen bad hiraysa oo kale? waxaa lagaga bixi maxay tahay? camal wanaagsan. dadkii wanaagsan ahaa kada saasay ahaa jireen. marka walaalayaal, waa meel cubuur ah adduunyada, waa maalmo
waa wax wax lagu gudbo aakhiraynu ku gaarsiin. Marka waxaa la rabaa qofka maalmahan uu joogo inuu noqdo qof ilaahay ku xiran rabbi subxaanahu wa tacaala, cabsidii ilaahayna ay la saaxiibto. Walaalayaal, annaga inteenna badan adduunyada nala kala tagtay kibir, isla weynaan, wax ismood, si xun u hadal, si xun u shaqaysi, camal xun, fasaad baan ka shaqaynaa. ilaahay noo dambi dhaaf. haddana waxaan u soconnaa meel lagaa abaalmari waxaad wadatay. markaad meeshay tagto, kitaabkaadii baa lagu siin marka. ilaan maxaa yeele waxaad ku hadlaysa waa maktuub, wuu qoran yahay. hadduu wanaagsanaana wanaag baa laguu qoray, hadduu xumaana xumaan baa laguu qoray. kitaabkaa marka gacanta lagaa saari. kitaabkii markii gacanta lagaa saaro, dad bay marka waxay ku noqotay mala la yaab leh. maa li haada alkitaab laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. waa goorma? waa aakhira. kitaabkan maxaa la ii siiyey? wax yar iyo wax weyn wuxuu ka tegay male waxaan ku hadlay. yacni markaad adduunka joogtayna ismaadan ogeyn. walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maalmahan adduunka aan joogno inaan rabbi subxaanah wa tacaala aan ka cabsanno, cibaadadii ilaahayna ay nala saaxiibto. nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adduunyadan muxuu la simay? nabigeenna maalin buu saxaabada la soo baxay magaalada madiina. saxaabada dhinacyahay nabiga ka socdaan calayhi salaatu wasalaam, famara bijidiyin asak, wuxuu soo maray orgi dhintay oo meyd ah oon haddana dhaga qabin. waa neef ari oo dhintay aan haddana dhaga qabin, haddana meyd ah. markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu dhegta saa u qabtay, ayukum yuxib, kiinee rabaa an yakuuna haada lahu bidirham, kiinee rabaa hal shilin maanta orgigan in looga iibiyo. fiiri, waa dhintay haddana ceeb buu qabaa, dhaga ma qabo? la ceeb buu qabaa. saxaabadu marka waxay dhaheen, nabi allow ma jeclin, wax danoon kaleena hayna ma laha, maxaanan yeelaynaa? markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jeceshihin in iska kiinsiiyaba lacaglaan, iska kiinsiya ma jeceshihin? markaasa waxay dhahen, nabi allow hadduu noolaan lahaa ceeb buuba qabaa, asagoo meyd ah maxaan yeelaynaa? wahuwa meyt, asagoo meyta maxaan yeelaynaa? nabigeena muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa wallaahi ladunyaa ahwanu cala allaahi min haada calaykum, orgiga aad diideen ee tiraadeen hataa lacag la-aan kuma rabno, ilaahay agtiisa waxa yaalla markii loo fiiriyo adduunya ka liidataa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. fiiri tashbiiha, adduunyadan dhan ee annaga maanta inaan zuulaynin, bal adiga hadda intaynan meeshan joogto qof walow gadaal iskugu noqo, maskaxdaada maxaa ka guuxi? inaad sii noolaan doonto, cimri sii joogi doonto, awlaaddaada sii korsoon doonto, horumar dhaqaaleiyo adduun sii samayn doonto, sii joogi doonto, maskaxdeena ma wax kalaa ku jira? ya saxaabadina waxay ahaan jireen mucaad bin jabal baa nabigu wuxuu ku yihi, yaa mucaad kayfa asbaxta, mucaadow kayfa asbaxta? wuxuu yihi nabi allow, waxaan waaberiistay anoo mu'min ah, anoo mu'min abaan waaberiistay. markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mucaadow inaad mu'min tahay seed ku ogaatay, ilan hadal walbaba wax u rumeeyuu leeyahay. wuxuu yihi nabi allow, lug ma qaadi, labada lugood een ku socda lug ma qaadi, ilaa waxaan ku shakiyaa midda kale nabadgelye ma ku soo qaadi, mise naftaa kaa bixi. ya ba saxaabada fiiri walaalayaal, lug haddaan qaado dhulka ka qaado, waxaan ku shakin buri tii kale nabadgelye ma ku soo qaadi, mise naftaa kaa bixi. nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mucaado waad garatay sidii lagaa rabay, falzam, laazim baa lagu yidhi. adigana maskaxdaada maxaa ku jira? tobanka sane soo socoto, labaatanka sane soo socoto, waxaad ku noolaan lahayd iyo sidaad ku noolaan lahayd baa sii dejinaysaa. walmowtu aqrab, geeridaana ka dhow, ee adoo kala daasanyaan laguu imaani. geeridu waa xaq, way imaan, laakiin adoo kala daasan geeridiyaan kuu imaani. adoo diyaar garoobay oo rabbigaa inaad la kulmaysana og, diyaar garoodayna rabbigaa waxaad la hortegi lahayd, malku mowtkaa kuu imaado. laakiin walaalayaal, annaga waad arateen maanta maskaxdeenna, caqligeenni, awooddeenni, adduun baan iskugu geyn, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay adduunyadan markuu noo cabiray, adduunyada waxay tahayna uu rabay inuu na tusiyo. cabdullaahi ibn cumar intuu garabka saa u qabtay wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kun fi dunyaa kaannaka qariibun aw caabir sabiil. yaa ibn cumar, adduunyadan waxaad ku noqotaa qof qariib ah,
qariib waad garan waa qof marti ah, raaxa ma jirto, kurbaa kugu taagan, si fiican oo ma seexatid, adduunya saa ku noqo. Ama qof wadda goynayo, waddada waa arti laamiga, intaad iska fiirin, intaad iska fiirin, hal mar baad orod ku goyn. Adduunyada waa saas buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu cumar baa wuxuu ku kordhiyey, idaa asbaxta falaa tantiri lmasaa wa idaa amsayta falaa tantiri sabax. Hadduu waa kuu beryo, nabad inuu gabal kugu dhica ha u malayn. Hadduu gabal nabad kugu dhacana waa inuu kuu beryo ha u malaynin. caafimaadkaada oga sahay qaada aakhiradaada, intuu ilaahay caafimaadku siiyey cibaadayso. walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay adduunyada dadkii waan wanaagsanaa nasiibkoodii bay ka qaateen. min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Mu'miniinta waxaa ku jira rag ka run sheegeen waxay ilaahay ballan kula galeen. waxaa ka mid a kuwa dantoodii guteen oo dhinteen iyo kuwa sugayaan, mayna bedelan biru subxaanahu watacaala waxay ballan ku galeen. rijaashaa la sheegaya waa saxaabada nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam, meesha ay mareen unbaa annagana wadda noo ah. wadda ka khaldan ninkii raadiyo asagaa soo daari. annaga hadda maanta waddadii salafkii iyo saxaabadii baa nagu filaanla. waxaa naloo qurxiyey wadda shaydaan. salafkii iyo saxaabadii dhaqankoodii waad garanaysaan, laakiin maanta in badan oo annaga naga mid ah wadda khaldan baan haynaa. waxaana iskhilaafi qowlkeenna iyo ficilka aan samaynayn. maalin walba markaan tukanayna shanta salaadood ilaahay maxaan weydiisanaa, ihdina siraata almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim min annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. nabigeena markuu dhimanaya muxuu yidhi allaahuma fii rafiiqi alacla, ilaahu jamaacada saraan ku weydiistay. markaad leedahay ilaahu wadada toosan nagu hanuuni, siraat aladiina ancamta calayhim kuwaad u nicmaysa wadadoodi, markaad leedahay waa kuwe min annabiyiin ambiyadii wadadooda, wasidiiqiin abubakar iyo kayrihi, washuhadaa cuhmaan iyo cumar iyo cali, wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. waa meesha ilaahay uu leeyahy waana haada siraatii mustaqiiman fatabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. war wadadaydi waata toosane soo raaca, wadooyinka laga jeexjeexay ha raacina, way inala kala tegi. wadadaa kale ee jeexjeexan wadda kasta ibliis baa taagan buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. waana haada siraatii mustaqiiman fatabicuuhu, wadadaa toosan say ku wada jannay ku geyn. wadooyinkan hadda la laabanto mid walba jahanne bay ku geyn, ibliis baa taagan. dad baa adduunyada wadadii la galay. marka wadadii haddii lala galay oo tii ilaahay uu yidhi soo raaca waana haada siraatii mustaqiiman ay kugu filaan weyday, wadadii say ku wada jahanne bay ku korgeysa. ibliis baa marka naar bartankeeda kursi ugu qadeeyey. muxuu yidhi ina allaha wacadakum wacd alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa talumuuni walumuu anfusakum. war ilaahay wax dhab uu inii sheegay. adduunka markii la joogay ilaahay wuxuu yihi wadadayda soo raaca waa diideen, anna gacantaan inii taaga awood iyo xoog iniima sheegane. maanta soo ma aha, ballankii waan iniiga baxay, naartan inigana igama saari kartaan, anigana inigama saari karin. ka waran meeshaa dadna nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa jannada la gelayaan. dadna nebi maxamed baa hogaamin calayhi salaatu wasalaam oo jannada laga furi, adigana ibliis baa naarbartankii kugu qodbaynaya. wadooyinka ka leexdeen wadada ilaahay ha la gelin. adduunka intaad joogtana iska ilaali, adduunka intaad joogto iska ilaali, intaad iska ilaalin karta iska ilaali. maxaa yeelay waxaa jiraa dad xunxun ah oo sabab kugu noqon karo inaad ka leexato wadada wanaagsan. waxaa jira dad xunxuno adduunkan joogo oo sabab kugu noqon karo wadada wanaagsan inaad ka leexato. maxaa yeelay intuu sabab kugu noqdo baa hadhow xaqaa'iqda markaad aragtana shallaytay kugu noqoni. wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila. gacantuu qaniina farta, yaa shallayte eh maxaa nebi maxamed wadaduu maray aan u mari waay. yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, hebel maxaan saaxiib oga dhigtay, maxaa yeelay wuxuu iga dhumiyey wadadii ilaahay, dikrigii ilaahay buu iga dhumiyey. shallayta marka maxay kuu tahay? yaa weylataa laytanii maxaan shallayta eh hebel aan saaxiib oga dhigtay, wuxuu iga dhumiyey dikrigii ilaahay iyo wadadii toosnayd. marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almutaqiin. inta mutaqiinta ama ogiye, inta walaalaha saaxiibada noqdeen, adduunyadana saaxiib ku noqdeen, dhaqan xunna saaxiib ku noqdeen, cadow way isku noqonayaan waxaan mutaqiinta aan ka ahayn.
marka walaalayaal waxa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo adduunka ilaahay wuxuu rabbi subxaana wa tacaala kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxziha can annaari waudkila aljannata faqad faas wama alxayaatu اdunya ila mataacu lquruur. Qur'aanka ilaahay fiiri, ninkii naar laga fogeeyey horta naf walba mowt bay dhadhamin, cidaan dhibanayni ma jirto. Nebi maxamed baa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Hadday adduunyada waxaa layidhi macno lahaan lahayd, nebi maxamed baa noqon lahaa xayan wa baaqiya. Nebi maxamed baa adduunkan loo dayn lahaa, oo laga qaaday, oo la xabaalay, oo la kanfay. Naf walba geeri bay dhadhamin. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxziha can annaari wa udkila aljanna faqad faas. Liibaan maxaa la dhahaa? Adduunyada liibaan kaamila ma jirto. Haddii maanta xoogaa lagu yar nicimeeyo, berri baa lagu dhaafin. Haddii maanta caafimaad lagu siiyo, berri baad xanuunsan. Haddaad maanta da' yartahay, berri baad duqoobi. Haddaad maanta awlaad haysato, berri bay ku dhaafi. Nicmo kaamila maba jirtaba. Nicmada kaamilka iyo nolosha dhabta ah iyo liibaanta dhabta ah waa markaad ogaatay inaad naar ka badbaaday, jannana lagu geeyey. Faman zuxsiha can annaari waudkila aljanna faqad faas. Ilaahay muxuu ku tilmaamay marka dunyadii, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Waa nolol kada ah, waa nolol kada ah. Fiiri, marka lama rabo noloshaas intaad ka ogaanayso in naar lagaa badbaadiyey, jannana aad ka gelayso, weli farax kuma sugnaani. Ibraahim in adham baa waxaa la yidhi, nin aad u qiyam badan buu ahaa. Ibraahimow, mana wacdis oo dadka soo dhexgashid oo dadka wax u sheegtid oo nala faraxdid oo nala qososhid oo nala marxabaysay adduunyada? Wuxuu yidhi, dhowr su'aal baan ka fikiraa buu leylan wanahaara. Cid ii bayaamisana waan la ah, cid igu dhaanta oo ii caddaysana waan la ah, cid ii damaano qaadana waan la ahay, ilaa aan kuwaa ka hubsani oon ka xaqiiqsani adduunyadan. Wuxuu yihi, farax ima sugnaani. Kow, midda koowaad wuxuu yihi, markii malakumowd la ii soo diro. Malakumowd baa lagu soo diri, malaa'ig baa la socotaa, kafan bay wataan. Haddaad ehlu janna tahay, kafan janna laga keenay wataan. Haddaad ehlu naar tahayna, kafan naar laga keenay wadaan. Wuu kuu dhawaaqi. Haddaad wanaagsan tahay, muxuu ku leeyahy, ayatuha nafsu tayiba ukhrujii ilaa maqfirati min allaahi waraxma. Naf yahay wanaagsan, dembi dhaaf ilaahiya naxariis u soo bax, kafankii baa lagu duubi, maxaa loo qaaday samaawaadka. Naftu hadday naf xun tahay, maxaa la leeyahy, ayatuha nafsu lkhabiita ukhrujii ilaa sakhadi illaahi waqadab. Nafta kaama bixin, ilmahaadii ehelkaada baa dhex joogtaa. Naf yahay xun, cadaab ilaahay usoo baxay caradi ilaahay. Markaasaa nabigan wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fatafaraqu fii jasadihi, jirkiisay ku kala cararay. Wuxuu yidhi, markii malkumowd la iisoo dirayo, in malaa'ikatu lcadaab la iisoo diri iyo in malaa'ikatu raxma la iisoo diri aanan kala ogaanin, farax iima sugnaanin buu arrintaa maskaxdeeda ku wareegaysaa buu. Maxaa lagu soo diri doonaa? Midda labaad, qabriga markii la igeeyo, munkar iyo wanakir la ii soo diro, oo su'aalaha la iga qaadayo jawaabta soo bixi doonta anoon ogaanin, farax ima sugnaanin buu. Man rabbuka ma diinuka, haa laa adri, maan dhihi doonaa mise waan garan doonaa? Taasan habeen iyo maalinba ka fikiraa buu. Midda saddexaad, ilaahay baa la hor istaagi buu rabbi subxaana wa tacaala. Maalintaa hor istaagi ilaahay, maan ku dhici doonaa mise waan badbaadi doonaa anoon ogaanin? Wuxuu yidhi, farax ima sugnaanin. Midda xigta wuxuu yidhi, miisaan baa la isa saari. Miisaan, ninku miisaankiisa cuslaado oo wanaaggiisa uu cuslaado, intee aadi doonaa? Jannu aadi doona. Fa huwa fii ciishatin raadiya. Ama hadduu cuslaado xumaantaadi, ilaan wixii aad adduun samaysay baa miisaan la saari. Fa ummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Ku talagal labadaa mid unba kuu soo bixi miisaanka marka lagu saaro. Miisaanka lagu saarin wax fog maha, caawa haddaad dhimato waa lagu sugi, way kugu bilaaban. Annaga hata aakhirada waxaan u qabnaa wax fog, aakhirada wax fog baan u qabnaa. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, qofkii dhintay qiyaamadiisa way dhacday. Qabrigan u hore ee lagu geynayo waa qiyaamihii bilowgiisi. Maxaa yeelay Cuhmaan ibn Cafaan baa waxaa la yidhi saxaabada maalin la hadlay, waxaa la yidhi, ya Cuhmaan, tadkuru ljannata wanaara fatabki wa tadkuru lmowta fatabki falimaada? Cuhmaano, waxaa lii janihii naar markii laga sheekeeyo ma oysid, laakiin mowd iyo qabri markii la sheega waad ooydaa, maxaa dhacay? Wuxuu yihi Cuhmaan radi allahu canhu, nabi maxamed baan ka maqlay buri calayhi salaatu wasalaam, alqabru awalu manzil min manaazil alaakhira faman najaa fiihi faman bacdahu aysar
ومن لم ينجو فيه فمن بعده أعسر بول نبي محمد بان كم مغلي قبرك وقرق أغوهر وقيام لك بالله نينك قرق كبت بهذا وحي كاسي دنبيانا وبدال نينك ماشا قبرك كدعو وحي كاسي دنبيانا وكألك تهيبول مرك وحفق ما عاوها دادمته أو بريل وحباره ويكوب بالله أول منازل الآخر مرك وحي وحي إيصو بيحي دون أنون أغانين وحوري فرح إيما سغنانين مدة أودن بيسو حوري مدة كالحوري سيرات بالله ماري سيرات كان وحل ومري وعمل نبي قال نحوش عليه الصلاة والسلام قف با وحكم مري هلا عكل سيرات كالغوش يغي يعني وبريت لساري نار كوركت تنتها وينك وكل رومي هو نبي عليه الصلاة والسلام كلا ليبا نكوك ركبان برو برا نار لغا كينا تن أدم كوسو عنكرتا آخرة تن كوسو عالغو ديه وحال لقر ساري ايكا هو سياد كود دعينا واجهنمو وحاد كم مرينا وعمل صالح قف با وحكم مري هلا عكل مدو حكوفاني فرس دارايو نبي وحا إمام برو قف سعون لأغرقورا مركاسي بريه ساو هولانا يام برو نبي عليه الصلاة والسلام هلكو يعون لفيبا يا صواب حيان مستلقى كوسي قبا إمام برو مد وحاب إيماني آمن سعون كريم بأ عمل وقص عدوى ما هايو ولا الله يعلم كورم صلاة دا أنتو كان مانتا كورم صلاة دا أنتو كان كورم صلاة دا وحال الربا إنا تكون راحي ستو وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين ويكوة انتها لدك إلا بك خاشعين تأموغي صلاة دا أنتو كان كورم محاتش يكتا قول محاكاس وبحا وقولوا للناس حسنا بإله إليه dadka wanaag u dhaha maxaa ka soo baxaa oo hadal jiiraanka seed ku tahay taamulka dadka seeway waxaad ku maraysaa waa amal marka wuxuu ri siraadka waxaan ku mari doonaa anoon ogaanin farax ay ma sugnaan akhiran wuxuu yiri mid u dambeeyso waxaan ka fikiraa wuri fariiqun fil jannati wa fariiqun fi sa'ir marka la dhaho ma gruubka naar la diray baa la igu dari doonaa mise kuwa jannada la amray anoon ogaanin wuxuu ri farax ay ma sugnaan annagana maanta adduunyadii waad aragteen yaa maanta wax ku kordho saxaabada iyo salafka markuu wax u kordho way walbahaar jireen xogaa dhaqaale adduunya xogaa horumar ah markuu soo galo way walbahaar jireen ha isku arki jireen inay aakhiradooda baabaday inay aakhiradooda inay baabaday marka walaalayaal waxa loo baahan yahay inaan aakhira u shaqeysano nabigaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri man kaana til aakhiratu hamma hadith ajeeb ah ninkay noqoto aakhira hamigis hadithkan u fiirso wallahi hadad ku dhaqanto yanfa'uk ninkay noqoto aakhiradiisa hamigis murugtiisa iyo walbahaarkiisa wa aakhira ha aakhira maxaa la kulmi doonta maxaa lagu sameyn doona ilaahay agtiisa maxaa ku yaala jamaa allahu amra umurtiisa loo jamcin yaani wax ka kala daasan mala wixiso dhan waa loo arurin وجعل قناؤه في قلبه قلبي انا waxaa laga galin hoontinimo soomaali qof iska dhaqaalayay oo hadana iska dhalaali iska nool ku hanti badan oo degila laysa alghina an karthat aql wa asan hawla badnima inma alghina ghina an-nafs ha wajamaa allahu amruhu wajala qinaahu fi qalbihi qalbiga hoontinimo laga galin حديث القصي صلى الله عليه وسلم يا ابن آدم ابن آدم تفرق لعبادتي ابن آدم وعبادتي إذا أقو حتى أقو هذا محان سمايني أملأ قلبك غنا وأسد فقرك يا كفيع ابن آدم وحديث القصي عبادتي إذا أقو حتى أقو هذا محان هيني قلبي قال هذا انتني من كبوحيني الباب والبعد كعب صلى سنة وكاحيني الباب والب الباب فقر كعب صنيس حدد الباب عذر كعب صنيس حدد الباب سكر كعب صنيس انت بوان كاحر وان لا تفعل حدد يلوس صومه املا صدرك شغلا حبت كذا وحن كبوحن شغل يا مشغول لا بحرك اسكو مخرتيد ولن اسد فقرك فقرك هذا محرك قبل كاكو دعاء اضو مشغول ولا كوبر يا اضو مشغول دال يا رفاد يا كلا داسنا شو يا من كانت آخرة همة جمع الله أمره وجعل قناؤه في قلبه وأتت الدنيا وهي راقمة الدنيا دي باب إمام با أيضا سنك لغسو الدولي يقوص عطبا محايلة واحد عنا يساد بيلا نيسو انتان سماواتك يقولك أن لا أبورون بإلهي كوقر
ma aha adi abuuritaankaada maaha intaan samaawaadka iyo dhulkaba aan la abuurin bay ilaahay sii qoray. saad mowdka uga fakan karin baad irsaaqadaada uga fakan karin ya umuurtiisana waa loo jamcin aakhirana ayadoo adduunyadiina ayadoo socotaaba sanka loo keenin. markaasaa nabigan wuxuu yihi man kaanat idunyaa hama, ninkii murugtiisa iyo mashquulkiisa adduun ka dhigo, adduunyo un ka dhigo, habeenkii buu ku seexdaa, aroorti buu ku soo toosaa, murug kaleba ma qababa, wax kale u og yahayba ma lahaba. shatata allaahu amra, umuurtiisaa la kala tuuri ya umuurtiisaa la kala tuuri. wajucila faqrahu bayna caynay, labada indhoodna waxaa laga saaray gaajiya faqri weliga ha noolaan. walam yatihi min adunya ila ma kutiba la, adduunyana kama quuto ilaa wixii loo qoray ma ogeyn. irsaaqada goormaa lagu qoray? mar hore. mar labaadna waxaa lagu xaqiijiyey uurka hooyada adoo 120 habeen. 120 habeen xadiidkii ibni mascuud bikatbi risqihi wa ajalihi wa camali sooma, ha maalintaasaa lagu jiiday. adduunyana kama dheefsatid ilaa wixii lagu qoray ma ogeyn. marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay hamigeenna iyo murugteenna inaan ka dhigno aakhira, si ilaahay umuurteenna inoogu jamciyo, qalbigeennana ilaahay uu hodantinimo u geliyo. nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo adduunya noo mithaalinayo, adduunya mayn ahaanin buu yihi markii loo fiiriyo aakhira, ilaa waxay u dhigantaa axadkiinna oo bad farta saa u geliyay ka soo bixiyey. bal ha fiiri ur gacantaada wixii qoyaanayso la soo laamayso. baddii waxaa lagu tilmaamay aakhira, waxa yaree qoyaanka gacantaada soo raaci baa adduunya ah. waa waxa maanta aad arteen oo barya galbeed lala kala tegay ya waa waxa nabigeena bal fiiri ur axadkiina gacantiisa wixii soo raaco, waxaas baa adduunyadii. adduunyada dhan een annaga maanta aan isku dilayno ee loo gaaloobay, dad adduunya u gaalooba maarta, adduunya loo gaaloobaya ya adduunya loo gaaloobaya, nacuudu billaah. adduunya bad loogu daadanaya, adduunya bad loogu daadanaya. marka walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay maalmaha yareen adduunka joogno inaan ilaahay ka cabsano, inaan ilaahay ka cabsano oo la imaano si xaqaa'iq ah ilaahay cabsidiisa rab subxaana wa tacaala. lan ilaahay wuxuu leeyay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, ya jin iyo insa oo ma abuura ilaa cibaado. adduunkan dhanba waxa lagu keenay waa cibaado. ilaahay haddaad caabuddo ood ilaahay ka cabsato, albaabahaasaa kuu furi, asagaa ilaahay albaabaha kuu furi rabbi subxaana wa tacaala. nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyada ma qiimeyn jirin. maalin baa nabigu wuxuu ku seexday jaambi buu ku seexday, baal dariin buu ku seexday. markuu ka kacay bay jirkiisii qabatay, jirkii bay u yeeshay ma aragta calaamado. saxaabadii baa marka waxay dhaheen, yaa rasuul allah, low haddaan kuu samayn lahayn firaash iyo wax nugul oo macaan ood ku seexato. annaga hadda firaashba firaashku ka cusub yahay, midba midku ka qaalisan yahay, ku seexanaa sooma? ha waxaa la arkaa salaatu leyl inaad ku tukani, bal waxaa arkaa salaada subax inay kaaga tagto. marka maxaad noqotay addoon adduunyo un ka shaqaynay bas. nabigeenna fiiri, nabi allow jaambi ma kaa bedelaa, firaash ma kuugu bedelaa? nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigeenna muxuu yihi, maali waladunya, war waxaad sheegaysaan maxaad, ani iyo adduunya maxaa iskaa kaana xiran? ha waxaan la mid ahay buu yihi, ilaa ka raakibin, qof gaadiid saaran, istadalla hirsaa taxta shajaratin, geed hoosti, qof masaafir oo safar ah oo intuu daalay geed hoostii harsaday, hadana uma raaxa watarakaha kaba caraabo iskaga tagaan la mid ahay buun. marka wuxuu yihi, meeshaa waxaa firaash ku samaystaa qof aaman aakhira dan ka lahayn. maxaa ilaa markuu cumar yidhi, yaa rasuul allah, markuu fiiriy nabigu wuxuu ku jiifo, adigana waxaanad ku jiiftaa, boqoradii reer faaris iyo reer ruumna waxay ku seexdaan wax ilaahay og yahay, maan kuu samayno? nabigu wuxuu yihi, waa dad wanaagooda adduunya loogu soo hormariyey, ani aakhira ilaahay igu dib dhigay buu yihi. ya yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, sooma? adduunya daahirka bas ay yaqaanaan, dhalaalka bas. haddaad arto qof adduunye qiimeeyo, wuxuu la qiimaya kuwaa gaalada. maxaa ilaahay baa ku tilmaamay, keliya waxay yaqaanaan daahiran min alxayaati dunya, daahirkaa kor bas, wax ka hooseeya mala. maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, adduunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, adduunyadan qofka muslimka waxay u tahay xabsi. xabsi marka ma meel lagu raaxaystaa? meel wasakh ah, meel ciriiri ah, meel intaasoo ruux laiskugu keenay, waa meel rafar, meel marka raaxa ma aha. addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. waxaa la yidhi axad min asalaf, yaa nin gaala maalin ka soo horbaxay,
ninka wadaadka ah wuxuu saaran yahay faras beertiisu ka imaaday, xogaa dhar iska fiicanna wuu qabay, midkan gaalka ana waa rafaasan yahay, ha waa rafaasan yahay, dhar fiican ma qabo, waa iska maartay adduunyadi waa cidhiiri, cunto fiican ma haysto, biil fiican ma haysto, markaas wuxuu nebi balkaale diintiina sooma sheegin buuri, addunyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir, haa buuri, hata maxaa dhacay buuri, adiga maanta wuxuu yihi waxaa kaa socda nuur iyo adduun, anigana waan adduunyada laygu tilmaamay inay janna ii tahay, waan rafaasanahay. Wuxuu yihi soo dhowow, aniga marka la ii fiiriyo ilaahay wuxuu aakhira iigu diyaariyey, oo janno iyo naciim iyo barwaaqo jannada se u taalla, acdadtu cibaadiya saalixiin maa laa caynu ra'ad walaa udunu samicad walaa qadara calaa qalbi bashar, ilahay muxuu yidhi addoommahayga saalixiinta waxaan u diyaariyey wax il ayn arkin, dhegna ayn maqal, qalbi ibni aadamna aan ku soo dhicin, markii loo fiiriyo war aakhira waxa ii diyaarsan intan aad ugu arkaysa xabsi bay ii tahay buuri. Ama adii soo maaho aakhira waxa cadaab ilaahay kuu diyaariyey markii la fiiriyo qofka gaalka, intan aada haysato wuxuu yihi waa raaxa, waa janno, sidan waa kuu janno yihi marka fiiri. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa walaaleen maalmahan adduunka uu joogo inuu xabsi ka dhigto oo uu dhaho ilaahigaadii baad la kulmin rabbi subxaana wa tacaala, ilaahay baa lagu horgey, maxaad shaqaysatay, mar walba naftaada canaano, ummaddi baad ka hartay, ha laakiin anagu waan isfahanaynaa, waxaa isku aragtaa inaad adigu ugu fiicanta, markaad ummadda ka hari waa markaad adiga isku bogta wey, mar walba naftaa inaad tiraa waa lagaa tegay, adduunya laguma khilqin saad doonta inaad ugu raaxaysato, ee ilaahay cibaado kuu abuur, cibaado maxaad haysaa, tacliim hadday tahay waa lagu dhaafay, cibaado hadday tahay waa lagu dhaafay, qur-aan akhris waa lagaa badiyaa, maxaad haysaa ummaddii ka hartay, naftaada inaad waxaa la rabaa aad la xisaabtanto. Maxaa yeelay cumar ibn Khadaab baa waxaa la naftiisu mucaalajayn jiraan, cumar naftiisa maalin baa mambarka intuu fuulay yaa wuxuu yidhi ari baan soo raaci jiray, ijaar baan soo ahaan jiray, ijaar baan soo ahaan jiray, kabala aan waan soo dhintay, adduun rafaad waan kusoo dhammaystay. Markuu mambarka ka soo degay baa waxaa la yaa amiir almu'miniin naftaada ceebaysa, ha waxaad ku kacday maanta. Markaasa wuxuu yihi xalay nafteeda waxay igu sheekaysa, waxay igu sheekaysa maanta waxaad tahay amiir almu'miniin, ummadda adaa xukunta, cid kaa sarraysa male, heer waxaad gaartay cid gaartayba aan lahayn, haa waxaan arkay buuri inay meel iga sii tuurayso, waxay soo martaan xasuusinay si ay hoos ugu dhacdo, la xisaabta naftaada, yaan ku lugoynin maanta adaa dad ugu fiican, wax ku dhaama ma laha, haa meel bay kaa tuuri, naftaada ugu sheeka ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaan bay ku amri, maanta dhan xumaan bay ku amri. Ila ilaahi wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu watacaala وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه نكي ربك هو استاجي سكعب صوت نفتي سنة صوت قابيه فإن الجنة هي المأوى. يا خرم حلقة سوير وأما من تقى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. قفك كبير دقى وآثر الحياة الدنيا الدنيا هو سنة دورته فإن الجحيم هي المأوى. هذا لك عرب مرك وحواكوك لعدي هاي ماشي عد مرأيسو إن فيرسته نبي قال عليه الصلاة والسلام أنا الدنيا ما حتكا كان حيلا بول نبي قال الدنيا مرك الناس سيريني وحوري الدنيا حد يقول لك أنت إلهي أكتس جناح بعوضة كان عقرب كت كان عوارت سومير الدنيا حد يقيم هذا أي قول لك أنت جناح البعوضة قال كبي ألغم ورابيين بر نبي عليه الصلاة والسلام لكن إن قيمة لهين بعد قال اللي جو رابي مسلم اللي جو رابي جناح البعوضة كان عقرب كده يا لأن النبي قال نوحور عليه الصلاة والسلام الدنيا إلهي وحوس يا عيد وجعل يهاي يا عيد جعلين بق أما آخرة جنة صاموها إلهي عيد الرالقي يهاي بس على سيا مرك الدنيا ذن إلى المعنى لهن محكوا الدليل مد فاسقة oo faajir ah oon ilaahay u cibaadaysanayn baa barwaaqo gacanta laga geliyey. Mid waxaad arki taqi ah oo mu'min ah oo haddana adduunyada cariir laga geliyey maa marka inay macno lahayn bay ku tusi wax macno laba inay ilaahay agtiisa ka ahayn bay ku tusaysaa. Marka waxaa loo baahanyay walaalayaal inay adduunyada aadan ku kala tagin wax ana inaad u arkin, maadaama nabigeenna uu leeyahay janaaxal bacuuda oo ma dhiganto ilaahay agtiisa wax yaalla markii loo fiiriyo ma aha marka walaalayaal in lagu sii mashquulo oo wax loo maleeyo ma aha. maxaa yeelay iimaanka iyo towxiidka iyo islaamnimada iyo diinta aad baranayso baa wax walba ka qiimo badan. maxaa la axad min asalaf baa yidhi baa layidhi asagoo ka hadlayo
iimaanka wanaagi uu leeyahay yaa wuxuu yihi adduunyadan ilaahay jannadiisaa taalla jannada adduunya ee maanta ninkaan gelin midda aakhara ilaahay ma gelay ilaahay jannadiisa adduunyada ninkaan gelin maanta jannadiisa aakhara ma gelay maxaa laga wadaa iimaankii tawxiidkii islaamnimadii ilaahay oo la rumeeyo camal saalix ninkii la iimaan waayo janno aakhara ma iska gelin jannada gelitaankeeda tamani ma aha jannada gelitaankeeda tamani iyo ilaahay anuu idoorani iyo reebani fulaan baan ahay jannada laguma galayo nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa war bishaaraysta hididiiladiinana wanaajiya fa wallaahi baan ku dhaaranay malfaqra fakri inuu inagu dhaco kama cabsanay dushiina ha inaad fakri u dhammaataan oo gaajo dadkii loo wada xabaal inigama maarta walaakiin waxaan iniga cabsan buuri adduunye in inili fidiyo ood markaa tartantaan ood halaagsantaan sidii ummadihii inigu horaba adduunye intay ugu tartameen ay ku halaagsameen hadda soo lama tartamo meeqa adduunye maanta dhiig loo daadi kursi raadin iyo inuu nin walba wax xukumo iyo inuu nin walba ra-iis noqdo iyo nin walba tulkii ay maamulaan maanta meeqa dhiig loo daadi meeqa maanta ummada loo halaagay waa midduu nabigeenna uu ka cabsanaya calayhi salaatu wasalaam markaasaa nabigeenna xadiid kale wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ina addunyaa xulwa way macaan tahay khadira wayna cagaaran tahay wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayandur kayfa tacmaluu ilaahayna khaliif buu inaga dhigaa adduunyadi wuuna fiirin waxaad shaqaysataan markaasaa nabigeenna wuxuu yihi fataquu dunyaa wataquu nisa ha fitanta in guryihii laga soo baxo oo gabdhihii soo baxaan oo suuqa la tago oo raggii la fidmeeyo waa waxyaalaha ugu badan ee maanta lagu fidmoobaya ayay ka mid tahay marka walaalayaal waqtigaa iska ciriiri ah oo maanta haddii la dhaho wixii adduunye ku soo aroray ha laga sheekeeyo oo ceebeynteeda ah iyo ka digtoonayaasha yacni lama gaaro xakiim ibnu xisaam baa nabigana maalin wax weydiisay saxaabiga jaliilka wuu siiyey mar labaad buu weydiistay wuu siiyey mar saddexaad buu weydiistay wuu siiyey markaasaa nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa xakiim ina hada almaala maalkan ma arkaysaa haa khadirun waa wax cagaaran xulwun macaan faman akhada bidiibi nafsin buurika lahu fiihi ninkii asagoo naftiisa ay ku qanacsan tahay qaato waa loo barakayni amaa ninkii qaata asagoo hanqal taagayo naftiisa oo hanqal taagayso looma barakaynayo wuxuuna noqoni qof wax cuni oon dhargeyni qof wax cuni oon dhargeyni buu noqon adduunyada marka maanta dadka isla kala tageen wax buu raadiyaa kuma dhergo wax buu raadiyaa kuma dhergo marka dambe uu dhiman suusaa u socdo ayuu ku dhimanay sida xaqiiqadan marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin buu saxaabada isagoo la hadlay yaa nabigu wuxuu akhriyay alhaakum atakaathur ibna aadamow waxaa ina mashquuliyay atakaathur inaad wax kala basataan xataa zurtum almaqaabira adduunya jacayl fiiri annagaa inaga badan iyo annagaa inaga hanti badan iyo annagaa ina markaasa waxaa intii naga dhimatay haddii lagu daro annagaa inaga badan adduunya jacayl fiiri waa laisugu faanaya ilaa qubuurtii aad soo siyaarateen ilaa qubuurtii aad soo siyaarateen markaasaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam yaquul ibnu aadam wuxuu leeyay maali maali ha maalkaygi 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 buu maalin walba leeyay muxuu yihi wahallaka yabna aadamin maalik maal miyaa kuu sugnaaday oo maal xaqiiqa ah ilaa maa akalta fa afnayta wixii aada cuntay oo dhammaysay aw labista ama aada xiratay oo fa ablayta aada baaliyeysay aw tasadaqta fa ambayta ama aada sadaqaysato hormarsata ma maal kale aad leedahay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam marka walaalayaal waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu dadaalo maalmaha adduunka uu joogo inuu dadaalo ilaahigiisana ka cabsado waxaala nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man khaafa adlaj waman adlaja balaqa almanzil calaa ina silcata allaahi alghaaliya calaa ina silcata allahi aljanna man khaafa adlaj ninkii cabsado wuu guureeyaa safarta habeenka ree baadiya waa arta habeenkay socdaan man khaafa adlaj waman adlaja balaqa almanzil meeshuu u socday wuu gaari markaasaa wuxuu yihi nabigeena silcada ilaahay iyo beecshirada ilaahay waa qaali beecshirada ilaahayna waa janna jannadana maxaa lagu helaa camal baa lagu helaa camal baa lagu helaa marka walaalayaal waxaa loo baahan yahay inaan dadaalo oo qofka muslimka uu dadaalo oo uu shaqaysto camal wanaagsan nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam aakhara markii la tago adduunyada kii ugu dhaqaala badnaa fiiri kii ugu dhaqaala bilyoniya ahaa oo ehlu naara la soo qaadi hal mar baa naarta saa loo gelin naarta kuleylkeeda fiiri nacuudu billahi min annaar ilahay baan ka maangala naar subxaanahu watacaala hal mar baa naar saa loo gelin waa kii adduunye ugu dhaqaala badnaa ogow oo ehelo naar ah intii saa loo geliya laga soo saaray subxaana allah
markaas waxa la yaab na aadam waliga wax nicma ah waliga waxa nicma ah adduunyada ma ku dhadhamis wuxuu leeyahay laa yaa rabbi waligay ma soo arkay galaas biyo qabo waligay nololku ma cabin maxaa hilmaansi daarihi u degana aw gawaaridi faraha badnaa aw lacagta bankiga taalle aw wixii isku babedelanay aw maxaa hilmaansi hal mar oo naar la geliyay baa hilmaansiis subxaana allah ya war inay ku sugi adi war ma ka haysaa naar markaa rabta bal inaad miihaaliso dabka aasiyada bal isku day bal adi qisaa waxaa la sheegaa subxaana allah ilaahay naar ha naga kori ilaahay naar ha naga kori subxaana watacaala qisaa waxaa la sheegaa wiil baa waxaa la cibaado u go-ay meel cidluu iska dego buul ka dhistay gabdhaa marka macalin waxay aadeen baa la dalxiis meel oo ciyaar ciyaar bay aadeen gabar baa marka waxaa la yidhi dadkii bay ka fakata ayadoo cararaysay guriga wiilkii kusoo dhacday waa wiil yaroo 20 jir ah gabalka markuu dhaco halkaa guriga basuu degany wuxuu yihi gurigan gal oo seexo anna bannaankan kuu seexan waa ku ilaalin waa wiil yaroo 20 jir ah duur cidla shaydaanna uu 3 ku yihi gabadhi baase niskii markuu maray buu shaydaan u maaday wuxuu yihi gabadha caawa furso wiil yar baa tahay wax ku ogmalaha aday maqan kuu tahay ka zinayso nacuudu billaah waxaa la rabaa waxaad wax ku fahmayso inay kuu noqoto mithaal dabushitaali oo kanacad iskaga celinay haasina maxaa laga helaa naar bal tii aakhara bal tan ku day inaad u adkaysan karto markaasaa waxaa le fariisi mid ka midu geli fartaa go-day uu iska seexday farta oo boog ah haddana shaydaan baa ku dhacay warniyo caawaa fursanyan ku dhaafin intuu waa beri zinayso xurniyahow zinada haye aad badgashideen zina naar baa lagu helaaya tii aadun aakhare intaadan gaarin bal middan ku day inaad u adkaysan karto fartii labaad buu geli fariyo dhan baa go-een baa la shantiba waagaa ku beri isagoo fara la-aan gabadhii tolkeed oo raadin baa imaadeen wiilkii baa loo imaad war gabadhii maaratay guriga ku jirta gabadhii oon waxba gaarin aabihii dhalay wuxuu yihi gabadhii baan kugu daray abaalmar baan kaaga dhigay fiiri waa sabar wax yar sabar adi ya man taraka shay-an lilah cawadahu llah khayr naartii aakhira hadda naar baa la sheegay adi bal dabkaa sidanaysa kuleelkiisi intuu dhan yahay fiiri oo ma dhawaan karti waxaasaa dad lagu cadaabi ka daranta hal la cadaabe eh subxaana allah haddii hal mar intii la cadaabo ay dhammaan lahaayeen maxaa kaa dhici lahaa markay dambas noqdaanba waa la soo noolayn lafahoodii iyo dhiiggoodii iyo maqaarkoodii baa loo yeeri limaada liyaduuqu lcadaaba buu ilaahay yidhi uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa mana noolaadaan mana dhintaan markii ay soo noolaadaanba waa la gelin markay baaba-aan waa la soo noolaysiin subxaana allah ya yu'taa bijahannama laha 70,000 simaam macaa kulli simaami 70,000 malagu jiruunha maalinta aakhira jahannama la keeni 70,000 oo hogaan oo silsiladaa ku xiran halkii xarigba waxaa islahaya intaasoo malag way jiidanaysaa waa la buuxin doonaa buru nabiga calayhi salaatu wasalaam iska ilaali nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hal mar oo naar la geliyey subxaana allah buu hilmaamay wixii nicmo adduun yaalay waxaa la keeni baa le kii ugu faqri badna ugu gaajo badna oo adduunka jooga oo ahlu janna hal mar baa jannada saa loo gelin waxaa la leeyay weligaa wax nicmaa ma arag wax weligaa ba'si iyo gaajo iyo rafaada ma aragtay yaa rabbi wuxuu leeyay weligay wax dhib ah iyo wax ba'si ma arkin wax gaajo ima soo marin maxaa hilmaansiyey naciimu ljanna nicmadii jannadeed hal mar markii saa loo geli wixii oo dhanba way hilmaansiisa waxaan ku soo khatimi laba qowl cinda salaf xaqiiqatu dunya cinda salaf dadkii horreeyey adduunye say ka dhigeen abaader baa waxaa la yidhi fiiriya walaalayaalow markii meel kale lagu wado meel kalea wax lagaaga iftiimiyaa abaader ilkafaari baa nin usoo martiyey guriga hadduu soo galay wax yaallaba ma laha guri waa guri iska eber ah ninkii waa fiiriyey fajacala yuqalib basarahu fii beytihi wax yaalla oo mataacaba ma laha wuxuu yihi yaa abaader ayna mataacakum wixii gurigan loogu talagalay in lagu dhaqmo aawa ya guri kuma arkibi wax aasaarta fi lbeyt walaa mataacan markaasaa wuxuu yidhi guri kale yaan alaabtii u rarnay buri guriga kale waa kee guri aakhare ku yaalay kan adduunyada waxaan oga sahay qaatay buri mid aakhare yaalay guri kale yaan dhigay markaasaa wuxuu yihi gurigan waxaad u dhaaftay aawa wuxuu yihi guriga kalean alaabta geeyey qofka iska lahaa baa iga codsaday waxba kuma reebin xaggaan geeyey buri waa baader muxuu ka wadaa aakhare ilaahay baa iga beecsaday buri waa abaader qofka saale gurigan adduunyadii inuu qurqurxiyo oo dhaldhalaan yacni waa la rabay adduunyadaada inaad ka wada go-do lama rabo haddana inaad ku kala tagto lama rabo walaa tansa nasiibaka min adduunya inaad ku kala tagto ood aakhiradaada ay ku hilmaansiiso
fiiri walaalayaalow, nabigana waxaa la yidhi calayhi salaam, habeen baa xabsa isagoo martay waa guriga xabsa jiifo, ilaa guryaha nabiga habeen baa guriga seexanay guriga xabsa. Yaa nabigu waxay tiri barankeeti ku seexan jiray, dhinacu ka qabtay laba jeer bay u laabtay. Nabiga dhagtuu yidhiba salaa subaxan buu toosay, salaatuleylkii wuxuu uu hilmaamay, wuxuu yaa xabsa xalay maxaad ii gogoshay? Nabi allow gogoshaadi baan kuu hagaajiyo, oon laba jeer iskugu ka hallaabay sidiisa hore iigu celimi, raaxadiisa waxay iga mashquulisay bui cibaadada ilaahay. Marka lama rabo dhaqaalaha ilaahay ku siiyey iyo nicmada ilaahay ku siiyey inay aakhara ka hor istaagto, lama rabo inaad ku gaartaa, la rabo aakhara inaad ku gaarto yaa loo baahan yahay. Cali ibn abidaalib baa waxaa laga soo guriyay inuu yidhi adduunya way rarato way jeesatay, aakhirana waa muqbilo way kusoo qaabishay, mid walbana dad bay leeyihiin iyo banuun. Fakunuu min abnaai alaakhira walaa takunuu min abnaai dunya faina alyawma camal walaa xisaab waqadan xisaab walaa camala, war maanta soo ma aho waa maalin shaqo, xisaab ma jirto, ama beri soo aakhira ma aha waa maalin xisaab camal ma jiro, kitaabkaada waa la isku laabay. Shaqaysta bur cali bin abi aalib, nin axad salaf ba waxaa laga soo guuriyey markuu ilaahay iimaan ku siiyo oo ilaahay iimaan kugu dhisaaqo dhaldhalaalka adduunka waxba uma aragtid, wuxuu yihi law yaclamu lmuluk wa abnaau lmuluk maa naxnu fiihi min alnaciim la jaaladuuna calayhi bisuyuuf, wuri madaxda boqora iyo caruurtooda hadday ogaan lahaayeen bir waxaan ku sugannahay oo barwaaqo oo nicmo ilaahay na siiyey seef bay noo qaadan lahayen bu seef. Maxay tahay? Alimaanu billahi walcamalu saalix, ilaahay iimaan iyo camal wanaagsan. La jaaladuuna bisuyuuf buri waa salafu haadi lumma, qofka sidaa. Marka walaalay salafkii waxay aad ugu dadaali jireen inay cibaadada ilaahay ay wanaajiyaan. Marka waqtigaaga dhammaaday, kama wada gaari inaan mawduuci siduu ahaa aan usoo gudbiyo, waqtiga dhammaaday. Waxaan inaga codsan jasaakum allahu khayr, adduunyada walaalayaala waa iska maalmo, qof walowna badankaada iyo jirkaada naarka ilaali, qof walow jirkaada iyo badankaada naarka ilaali, subxaana allah. Waxaanad ogaataa adduunyadan wixii dhaqan ku amba aakhara dhaqan ku noqon, ittaqi llah xaytu maa kunti wa atbici sayi'at alxasana tamxuha wa khaaliqi innaasi biqulqin xasan, meel walbood joogta ilaahayaada ka cabso, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag ka dabakeen, ummadda aad la nooshahayna dhaqan wanaagsan kula noolow, ummadda aad la nooshahay ama jiiraan kuu ah ama ehel kuu ah dhaqan wanaagsan kula noolow. Qof walowna carabkaada ka adkow, carabkaada waxaan khayr ku ahayn ha sheegin, si aadan aakhara aadan u shalaytoobin. Nabigeena markii dhe nabi allowma waxaan carab ku sheegnay baana halaagi, dadka wuxuu yihi maxaa naar af oogu tuura ama weji ilaa xasaa'ida alsinatihim. Marka qof walow carabkaada ka adkow, waxaa kaloo inugula dardaarin qof walow waxbaro, qof walow waxbaro oo cibaadadaada waxay ku asaxaysaa salaadaada baro, ha iska noqonin qof indhala-aan iska hamagsada, cibaadadaada waxay ku asixi baro, meelaha lagu bartana tag, meelaha lagu barto tag, oo waqtigaada qaybi, ha noqonin qof adduunye u khidmeeya. Qofba wuxuu ku leeyay maalintii o dhanna waan shaqaystaa, habeenkiina waan jiifaa, goormaan wax baran, haddee markaad dhimata aakhira maxaad la hortegi? Shalayto ma fiicanta? Law kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir, adduunka markaan joogna haddaan wax dhagaysan lahayd ama aan wax maqlayna naarta saciira maana galleen. Ilaahay muxuu yihi factarafuu bidambihim fasxuqan liasxaabi saciir, maxay dhaheen markay calaacaleen rabbanaa akhrijnaa minha fain cudna fainnaa daalimuun, rabbiyow naarta naga bixi oo markoo dib noocin, camarnaa lagu gala haddaan la imaano annagaa daalimiin, qaala iqsauu fiiha walaa tukallimuun, ha ila hadlin. Wanaadow yaa maalik liyaqdi calayna rabbuk, muxuu yihi qaala innakum maakithuun, maaligow rabbigaa noola hadal, waan karnay naarta ha naga saaro, qaala innakum maakithuun, halkanaad ku nagaanaysaan. Walow rudduu la caaduu limaa nuhuu canhu waa innahum la kaadibuun, ilaahay muxuu yidhi haddii xataa la celin lahaa oo warkooda la yeeri lahaa la kaadibuun, been bay sheegayaan, been bay sheegayan, halkiin bay kasii wadi lahaayeen, ilaahay cid ka taqaana malaha. Marka walaalayaalow, camal wanaagsan ha lagu dadaalo, qof walowna diintaada ka warhay, maalmahan adduunkan ayaan ku sirin, adoo diyaarsan ha kuu imaada malku mowti, qabrigaadii meydkaada ha la bixiyo adigoo ilaahay raalli kaaya, adigoo ilaahay raalli kaaya oo kitaabka ciliyiin la dhaho lagugu soo qoray, uktubu bikitaabi ciliyiin maa adraaka maa ciliyuun kitaabun marquum, naf mu'mina bisaa lagu qoraa, meydka marka la dhaqayo asagoo halkaa lagu soo qoray baa lasoo celin buur nabigeena calayhi salaatu wasalaam, halkaa magacaada inta lagaga qorayo raaxa
iyo kuma sugnaan saa doonta inaa yataqallab aa iskaga gadoonto walaalayaal xaq allah na waafajiyo waan igu dheere iga raalli hada xaq allah na waafajiyo dembigeennana allaha dhaafo cibaadadana allaha noo sakhiro kuwa mu'miniin oho ilaahay dartiisa isku jecelna allaha naga yeelo kuwii camalkooda la aqbalana allaha naga yeelo cibaadaadka aan la imaanayna allaha naga aqbalo adduunyada ilahay naguma fadeexay aakharana gudaheeda ilahay naguma cadaab allahuma laa tufadixna calaa daahir alardi walaa tucadibna fi baatinaha allahuma laa tufadixna calaa daahir alardi walaa tucadibna fi baatinaha ilahay ardada korkeeda naguma ceebeeyo gudaheedana ilahay naguma cadaabo nin walow hal dardaaran baan inii dhaafi aniga iyo inigaban waa inoo dardaaran ha ka tegin wayse qabla'aan ha soconi ma rabtaa inaad badbaado wayse qabla'aan ha soconi nooloshaada gurigaada ka bax joog wayse qabla'aan ha soconin cudurro badan buu ilaahay kaaga difaacay waxaa kaloon inii dardaarmi adkaaru sabax walmasaa iyo kaa tegin ducada subax la akhristo iyo ducada galabki la hadaada wada xifdin karin haddaanan tabarteedi hayni waxaan kuu dardaarmi duco inaada ka tegin ducada maxay tahay bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim ha ka tegin nabigeena wuxuu sheegay qofka akhristo lam yaduruhu shay kansar baan kugu dhacayn dhiikar baan kugu dhacayn sokoro waan kugu dhacayn gurigaan kaa gobanayn gaari baan kula gadoomayn ilaahay baa kaaga difaacay maxaa la yidhi ducada qadarka ilaahay wax ka hortaga ducadaa jirtaa soo lama dhihin laa yaridu lqadaa'u ila duca waxaa la yihi xadiidkaa waxaa wariyay aabaan ibnu cuhmaan aabaan ibnu cuhmaan ibnu cafaan wuxuu qabay shalal dhinacba ingegay ardadii markuu xadiidkii u akhriyay nin la yidhi abi zinaat baa fiiriyey aad buu u fiiriyey wuu la yaabay oo sheekhow waxaad leedahay ducadan qofkii akhristay wax ku dhici ma laha adigana dhinac baa ku ingegay wuxuu yidhi ma arkaysaa haa hal maalin baan hilmaamay wey halkii maalinaan hilmaamaa laygu dhacay haddaadan ducada wada xifdin karin saddexna subaxii ka akhri saddexna galabka ka akhri khalaas lam yaduruhu shay ma keri weysay subaxii markuu waaga kuu baryo saddex jeer ka akhri subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi ehe wa krim sina tacashu madaada kalimaat saddex jeer dikri oo dhan bay kaaga filaan wa haddaad keri weysa subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wasina tacarshi wamadaada kalimaat khalaas adkaaru sabax walmasaa intaad ka karta ha ka tegin waxaa kaloon kuu dardaarmi ha seexanin habeenkii aadan dahaare qabin aadan weyse qabin nabigana wuxuu sheegay qofkii weyseqab ku seexdo malag baa wuxuu kala geli jirkiisa iyo marada uu qabo kol aad saa isku gadisaba ilaahay buu dambidhaaf ku weydiin aadna waa iska jiftaa weyseqab ku seexo weyseqab la-aan ku seexan waxaa kaloon kuu dardaarmi maalinta dhan 12 saac walow aaya aw aayatayn wax akhri qur-aanka ama hal aayad ha noqoto ama laba aayadood haddaad ka badisana falilahi alxamd qul huwa allah haddaad akhriso waa thuluth lqur'aan fiin qul huwa allah cidaan garanayn maa jirtaa waa thuluth lqur'aan qur'aanka gabal iyuun kuu dhicin adoon wax unka akhrinin intaana waan jeclaystay inaan inii dardaarmo iga raalli hada waan inagu dheereeyey wixii aan karday naftaydii shaytaan bay ka ahaatay waxaan asibina fa min allah hada wabillahi towfiiq wa sali allahuma wasalama cala nabiyina muxamedin